ni kamaal waa youtuberka kaliyaata ee sheegay in aanan qof ka caawinay youtube kiisa aan qacan ka siinay uu kaligiisa soo saaray. Oh my god. Ahi. iga caay qalbigaada igu baafi ifiri oo kaliya oo ibalmar ilma cabsadayo kale iga dhuumo imaanshe heega farxadeenna ka muuje iyo si hosana kale isdaari laakiin guusha dhadhankeed waxaa dareemi karo qofka asi keligiis meel soo saare ifaro kaliya erayana ku qore imamka xafadina baana aqniile ina taageero welibana i duceeyo i imo waxaarata oona ii sheeg iyo kuma siinayana liguma yaqaan ilma ila dhasho kala ila mid tahay ifaraxo lacagtaan xanjo ku soo gado inyawda nyaanyuurta wadadana iska fiiri indhahaaga kor u qaad dukankaasaad ifa hadda soo wasacaday ku soo gado ilkahaadii carabkaada baana wasaqoobe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam saaxiibaday meel kasta adduunka aad joogtiin. Waxaa idinleenahay waxaa idin taa wanaagsan. Maanta haddaa maqli jirteen shaqa tag maanta oo kale macnaha saacadda aan wax duwa idin soo warta saa ujeedaan waakana waxa waaye 6:07 waa macnaha subaxnimo. Weli mala jiifinin, dhafraa layahay, waa la soo fadhiista, waxaan nahay ben dhaf ah hun waa weli mala jiifinin. Zavaniya intaas jiifi waxaan nahay kaal video duwo waxaad dhahay ani zavaniya ahay waa jiifanaa beri aan doonaa anigana waxaan nahay haddaan doonaa beri waa iska baashaala camal marka taasna injineer mida ka mid tahay. Horta maanta video aan idin hayo idinka dabageeya video idin hayo wax kale maaha video team enjoy oo salaan hawada loo soo mariyay. Waxaas dhihi kartaa yaa hawada usoo mariyay qof kale hawada ma usoo marinin gabar walaasheena ah hawada usoo mariyay. Horta gabadhaas ani ahaan ma iska seen meesha ay joogto xitaa ma aqaani laakiin saaxiibka shariifsanka ay soo diray video waxaas dhahay video wan aa luuq liigu soo diray oo fiiri markiin fiiri waxaan aniga go'aansaday aan damcay in videogaas reaction aan ka bixiyo. Marka wax bayna hadal idinku daalanin videoga aan isla arkayna ahi jiifane ekaal inta video kribana di fadhiisano oo ku fiirsana dabaalata gabadha video soo gelisa jaaga waxaa uu qoran farax khaano farax khaano aa uu qoran titleka videon waxay u dhigtay salaan ku socoto enjoyasha enjoyasha ahi. Marka video aan isla fiirsanayna wixii aniga reaction aan ka bixin karana waa ila arkaysiin ahi video bilowgiisa waxa waa heestan anaa hore u qaada umleena macnaha anaa actingkeeda sameeya umleena anaa maqaadine sharma boy ah heest hore u qaada laakiin actingkeeda waa sameeya hadda kor waxa umleena love video sax video kor inay ahaayeen aan jeclahay videoga heest anaa hore u qaada ay ku bilowday wax ku xiga arkayna marka salaanta tayda miya mise codkayga miya mise anaa umleeyo codkay waa umleena waxa umleena videogan waxay soo qaadatay videogii ahaa english iyo arabic naa kushukaan soo wali party 2 ga laakiin sida ayad u sameysay waan kaayd absolutely sababtoo ah codkay soo qaadatay afkeeday la raadi si saxna way u raadi kulay video bilaabis kulay ani ahaan waa la dhacay marka inta gala is arkayna inta garanaysa garan kartaa yani mowduucan maanta u gol leeyahay iska dareema way dareemi karaan taa aqalka saaxiibka oo ah marka maanta maxay heetay waxaan halka doonaa inaan ka sheego amarta anaa waxaan balseeyo uma hambalyeen 100,000 subscribe war waa laga soo gudbay saxa 100,000 subscribe mar hore ahayd laakiin hadda ayaan hambalyeyno saari haddii hadda ayaan hambalyeyso waxaan ku leeyahay haddii hadda ayaan hambalyeyso iyo markii hore badaa ayaan hambalyeyso isku mid leeway marka waan kaa gudoomi thank you aan ku leeyahay Kamaal Cabdulla iyo team enjoy oo dhan waxaan leeyahay waa in taageero weyn aanay ahay horta qalad maaha maxay tahay in qofku cid u taageero u sheego ama uu video ka soo sameeyo horta taas khalad maaha sababtoo ah qofka taageernima u hayso mar walba waxa fiican inaad u muujiso si asigana dhiirigelin ay ugu noqoto hadhow waxyaabo fiican ama waxyaabo dadka qancinaya si uu soo gudbiyo waana ogtihiin macnaha dadka waxa ku dhex jira qof taageero haddana qofkaas as taageero ma u bandhigo macnaha waa kala xishoonaa soomaalideena waa ku arkay taas idinkada aragtay moogi walaashay thank you aan ku leeyahay maadaama taageernimadaada aa soo muujisa thank you aan ku leeyahay nabad videoga laakiin dadka kale ama youtuberadu badan dhaawey ka xishoodaan haday taageeraan inay usoo muujiyaan mise hal video sheegaan kole waa jiraan dad badan oo aanay daawado oo taageero oo hay oo way badan yihiin oo ku xiranahay laakiin gruubka team enjoy said baan taageeraa aad baan jeclahay aad baan taageeraa
thank you adigana waxaan ku leenahay aadan ku jecelnahay aadan ku taageernaa team enjoy hadana maadaama kaligay inta aan fadhiyo hadda kama dhigno inaan aniga kaliya ku dhahooyo waa ku jecelahay ama waa ku taageeraa waxay u dhigantaa team enjoy dhammaan iimaan enjoya salam la jeclay shariif sanka mooha kulli inaan wada fadhino meeshan oon ku leenahay waa ku taageereynaa ahay waxa kaliyana ku taageera wax weyn horta tiim ahaanta tiina saas kugu xidhantiin qamaca wadajir wax ku gooyaan baaralooyin ma fahanteen marka kamaal cabdulla ayaa doonaysana inaan siro gaara uga hadlo waxay dhahday horta waxaa idinku taageera wax kale maaha sida ay isugu xidhantiin thank you ankule taas waxa waaye soomaalideena inta badan waxa waaye haddii mar tiim la wada yahay inta badan waxaa badan khilaafkooda laakiin aniga ahaan waxaan kula talinaa tiim haddaad tihiin mar walba midkiina tiimka ka mid ah midka kale inuu sabro maydin dhahayna anaga ahaan tiimkeena weligeyna khilaaf mana dhex mara maydin dhahayna laakiin khilaaf haddiis imaado qof walba oo tiimka ku dhex jiro waa ku dhisan yahay gruubka macnaha khilaaf haddiis imaado qofka khilaafka keeni iyo qofka laga keenibay khilaafka labadooda qof ka mid ah aa sabro macnaha saas aas tiimka ku taagan yahay marka mar walbana waxaa rajaynaa koox haddaad tihiin in kala dambeyntiina ay sarayso ahay mid kalena waxay dhahday kamaal waxaan rabaa fariin gaar ah inaan u diro videogan haaf yar aan ka fiirsaday laakiin fariinta ma arkin marka waa isla arkaynaa videogan wax igu kalifa inaan ka hadla uu yahay kamaal cabdulaahi baa mise cabdulaahi mise cabdalle ma ogi laakiin kamaal kamaal cabdulaahi maaha cabdullena maaha waxa waaye kamaal cabdixamiid waaye marka cabdixamiid xoogaa magacaas waa il dheeraaday macnaha kamaal cabdixamiid waan ku qoraa haddiin dhihi lahaa waa dheeraan lahaa marka cabdixamiid aabbahay ah waxaan kasoo gaabi ama waxaan kasoo qaatay cabdul macnaha cabdul xamiid waa fahanta rajaynaa marka videogan haddaa fiirsanayso waxaan rajaynaa su-aashaas in aan ku qanacday jawaabteeda horta kamaal waa youtuber saa taqaaniin asxaabteeda waxa video uu sameeyey inta uu video sameeyey waa la socday waxaa u maleya videoga soo horeeya inuu 10 bilood ka hor miya maybe video ugu horey 10 bil ka hor maas ahay waa fiirina suka video ugu horey waxaas ahay 10 bil kor marka macnaheedu waxa waaye youtube 10 bil inaan ku jiro ahay walaashay hadalkeedan sax waaye waxay dhahday 10 bil kahor waaye saxna waaye 10 bil kahor waaye sanadka waxaa iga dhiman 2 bil waana ku saxan tahay taas hadday qaldan tahay ii sheega inta video u soo dhigay yacni inta video maxay haytay uu soo dhigayna 111 video inay yihiin ayaa rajaynayaa inaan saxanahay rajaynayaa insha allah waxay dhahday inta video a soo dhigayna 111 inay yihiin aa rajaynaa videogana waa fiirinaa siyan 112 waaye waxaa laga yaaba video markay sameynaysay 111 video inay ku jireen macnaha 2 maalin kadib in aan video reaction ka bixino waxaa laga yaabaa marka markii videogaas ay sameynaysay 111 aa ku jireen ahay taasna waa ku saxan tahay nawad videoga hayaalada taageera u ahay waa daawada waa inaan ka warhaayo ahay waa kaa muuqataa ilaa sababtoo ah waxaa sheegtay inta bil aan ku jiro youtube-ka sidoo kale waxaa sheegtay inta video aan soo geliyey marka taageerimadaada waxa waaye adii enjoy la kale enjoy ma fahanti waa igu socdaa videogan iwad enjoya ku ahay joog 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 balsug enjoy haddaa idinka dhigaa kawana muraayadda malaa ku fiicana muraayada ii xiratay ani muraayad may taala mooya waa xiran laha anigana waxa waaye muraayadan enjoya ku tahay ma fahanti muraayadeeda zabniga iga xadaa umleenaa maadaama adi muraayad aa gashatay waa ku khasbanahay anigana muraayad inaan soo raadiyo oo soo gashto sababtoo ah qof itaageeraa tahay anigana dadka itaageera aadan u qiimeeyaa wax walba hadday sameeyaan anigana waxaan jeclahay in aan sameeyo maadaama ay itaageeraan marka saanaan dhaha okeala gacanta isoo galaa fiiriya waa kana mana kicin anoo meeshay fadhiyo yes hadda isku midaan nahay umleenaa nawad videoga kawaraba muraayad enjoy muku iyo waxaan rajaynaynaa enjoy diinidka ahay okeyaalka waa ku nuure maadaama aniga ku nuuro horta waxaa laga yaabaa inaa isdhahdo xoogaa jawi waa isbedeli background-kan sidoo kale xoogaa iftiinaa soo galooy wax kale ma aha kaamirada anoo duubay waa iidanti haddana jaajaraan soo geliyey xoogaa nus saac camal ay jaajar ku jirtay ma buuxsami waa soo baxay waa geliyey haddana marka waxa waaye taasna waa idinka raaligelinaa xoogaa zabni hadday jaajar geliyaan dhahay kaamirada waa iloob asiyan magelinin iyadoo eber ah aan ku duubanay marka saas darteed ay u dantay markaas waa idinkaraa gelinaa insha allah videogan waxaan rajaynaa xoogaa inaan soo khulaasay macnaha aan soo koobo maadaama subax ay noqotay la jiifan rabo macnaha wax kale maaha subax lan jiifana anaga tim injoydaanaha macnaha
تيم إنجوي محاولة بحني سواء حنا جيبنا حتى إنجوي نمدينا ويعدينا صوتوا إيه تيم إنجوي كلية عصوب بين كرانساس وحنا عمل ميزة من كران هيا مارك إن شاء الله فيديو ميشيس نوماري أنكسي بدنينا آهي مرايد إنجوي مكو إيو وحارسين هنا إنجوي قدين إذا كان عنا إنجوي ينقاء هاي إيه وانا نتاقيرا وحايد الله يا هاي يعني كيف قوين هور أسعدا هوشينا هالكا كسي وذا أنا وحارسين إنا دكو تدو لأن هورت وحا موضوع أقوين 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 وين لا يقال جوك وحوها يعني وحا يعني كتها غير كمال معناه مش وحكا قاعد موضوع أقوين أي كهلوس وحواي كمال أما أنا وحا يقو تاغيرتي أنا كلي فيديو إنت ماركين إذن كان معناه وحرجينا إنا إلى أركي دوتين صوتو أي فيديو مركي اللي إتوس يعني إنت مسيفيرنين مركا صوتو إيقو تاغيرتو وأسل أركينا أذين وحلقا واي فيرسينوسو صوت تاس إنا إيقو تاغيرتي هذا إتاغيرين واي هذا إتاغيرتن سيلا رواي آهي يعني كمال واي يوتوبر كخليات إيش هيغي إن أنا قفك عاواني يوتوب كيسا أقعان كسينين وكلي قيسي صوصاري أوه ماي جاد آهي هرتازن بين إهن معناها قفك هذيس يوتيوبر ياهي إن تبضن وحواي خف أسوق عن خبطه معناه يوتيوبر أو ميسر قال هذا سيء واي إن أنا أهان مرة بن واقو عليا مرة بن واقو فاناتس إن هدين له معناه كل هي سوق عن خبطي كل هي ميسر صاري معناه هذا ماها إن أنا سحيزين وتس وحي عديني خف كان كل هي سمير صاري كرتي ديسة إيرجاني مديس إيد ذلك يس إن سمير صاري معناه هذا ماها أنا هدين كله كرتي ذي إيد ذلك إيرجاني مديس ميسر صاري إن أنا كوفانو ماها تس وحي كل هي أنت إن خف كان خف دذال بدن أما هيك أزجوا كل يس إزغارسي تاسي كده جنتا خوف والبو أو كل يس من إزغارسيه خوف كاسكلي أوغان كرو جوشة دلنا كعليه ده تتكلم قول بابا دكارا لكن جوشة دلنا كده واحد رامي كرو خوف كاسكلي يس من السوساري آهي مرك جودن وحواي جبر أو سفيع عن إله سقط واي هذا الكلام آس يوش عن فادي إنه وتأبى ما شاء الله ده والله وواحد الله يعو ولقي يحود هاي قفعنا ومتجن ولقي قفعنا كمصموقان ولقي محيحي تاي قف شر أو ذم أي سمينين إيه مكانت ساقنا كل جن دتكو حشعيني هنا لو دعابي أما وين على دعابي ولا أنت محمد عكرنا والله آه إحساس واي معناه دتك أنت بدن وحواي إن العابي جعليين سحنا واي دتك وحواي أنت بدن كرسوني ذو ذا وحي سيان أما وحي إيج آمن سين وحواي خف حدسكو قاعن خبوني من سر مجاري كرتيد إن وحم ماها إن لسعابين وحم ماها دتك أو ربان إن العابي وحرجينا دتك أما خفك دتك عابينا مر رب إن أسخفك أسعوي. مين ده يعني يال إذا عاونين عاونها تحفي عن واي. أما خفك هكو عاوي أما أذيع عاوي. معناه وارس عاون كره عادي واي. لكن واي كدوبن ده هدي لو عاوي. ساس مل أو قرت إيو. كليجا أمير إسقرتيسي. لو ضب معناها واي كلا سريان. وفانتين رجينا. مارك إيو تأباي هذا الكار. تاس معناتها مغلي. ماذا حق بين هذا؟ والله بالله هرت لكن والله إن أذق ويان. هرت رجني ما له ذا هاي. ما دابا أذيو. إن أتكلم ستي وحاسو سبسكرايب سو حاسو فيس أمو حاسو هذا عقل جاجا فكر كاجا مسكح هذا جرات كا يكرتي هذا كل كيس ستي وحده لها حتى أنا وقلت أتملا لكن كبر واحد زوري يا كده يا قبلها أنا ميل ترتم كرام قبلها رجم ترتم كرام يا كده قبر حدي معناها ميل أي كجرتو سيدوك الرجل كجرو حفالتن وإيمان كرامة وإسلا حفالتن كرام مرك عليك هاي سليين قبرها هاي ويل ما ترتم كرام وحالك يا ويل كان ميش أزجو ميل كسي سريسو إنا بري كرتو مرك هاي سليين إن هنا سليين ويل ما ترتم كرام تاسنا طلع عني يسوع توايا سيولا تريم أنكو وانو فيديو جيد انت سوايا آدم وبدنا فيديو جيد مرك ولا شيء إذا وحرجينا إنا سوريين دون يوتيوب كده واكنا لينك أوه أو كومنت إيه ديسكريبشن كون سوريكا بوخذا إن إنجوي كده إن شاء الله مرك إن شاء الله فيديو وين ساس أول إيرادة مرة هدي كل إيرادة إنجوي لواي وأنا كم هسنتين ما دام مخالكن إنجوي كنو ختم هدي مخالكن إنجوي آدم كنو خن إن شاء الله مخالك حلو إنجوي كنو خن وأنا كم هسنتين ما دام مخالكن بس إن مخالكن مخالك حلو تكون حاجتينا بس يبر واقع أحمد إن شاء الله باي باي.